سدح يصدون سنتر أيها صوح هادري فرنقان أو قروضين كاها عبد حاشي عبد الله يقدوميها أقل كسرائي بارلمان كصوماليا أجنديه سنوها هند الشرعياتك وآخرين تكوبات هند الشرعياتك هول قبك يلي لترك شقالها الرأيتك وزيرك وسارد شقادي يارمها بلشد حكومة الصوماليا علمي محمد إبراهيم أيها هر يمد قولها أقل كسرائي ساقو آخرين تكوبات ملمرية هند الشرعياتك هول قبك يلي لترك شقالها الرأيتك sida maanta ajendaha oo meesha ku qoran loo yahay la akhriyay waa soo gudbinta hindisa sharciyeedka hawlgabka ee leetirka shaqaalaha rayidka dawladda federaalka Soomaaliya ka wasaarad ahaan waxay noo tahay sharaf gaar ah inaan maanta halkan imaadno kana akhrino akhrintii koobaad ee ku saabsanayd hindisa sharciyeedka saan ognahay hindisa sharciyeedkan wuxuu soo maray golaha wasiirada wuxuu ka soo gudbay golaha aqalka hoose maanta wuxuu la yaalaa golaha aqalka sare intaa ka bacdi gudoonka aqalka sare senatorada sharafta leh mudanayaal iyo marweyn anigoo ka duulay dastuurka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya qodobka labaad farqadiisa saddexaad gudanaya waajibaadkayga qaran kuna hadlaya magaca wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada waxaan sharaf weyn ah inaan hor keeno wax ka beddelka hindisa sharciyeedka hawlgabka iyo leeltirka shaqaalaha rayidka ee dawladda federaalka Soomaaliya ka hor burburkii dawladdii dhexe ee Soomaaliya shaqaalaha rayidka ee dawladdu waxay lahaayeen xeer iyo hanaan jaangooyin nidaamka hawlgabka iyo leeltirka shaqaalaha rayidka ee dawladda magaca xeerkii hore wuxuu ahaa xeerka hawlgabka iyo leeltirka shaqaalaha rayidka xeer number 5 soona baxay December 1969 xeerkaas wuxuu ka koobnaa 16 qodob waxaana lagu xaqsiin jiray shaqaalaha rayidka ee dawladda gudoonka aqalka sare senatorada sharafta leh mudanayaal iyo marweyn wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshadu iyadoo ka duuleysa dib u qabashada dawladdiska dawladda Soomaaliya iyo dib u habaynta shuruucda maamulka shaqaalaha rayidka ee dawladda waxay ka bedel iyo casriyeyn ku sameysay xeerkii hawlgabka iyo leetirka shaqaalaha rayidka ee aan hore soo sheegnay xeer number 5 si uu la jaan qaado nidaamka federaalka ee dalkeenu qaatay iyo hanaanka daryeelka hawlgabka shaqaalaha dunida ee casriga ee maanta joogo hindisa sharciyeedkan hawlgabka iyo leeltirka shaqaalaha rayidka dawladdu ee cusub wuxuu ka kooban yahay 5 cutub iyo 23 qodob ayuu ka kooban yahay oo isugu jira qodobada xeerkii hore ee wax ka beddelka lagu sameeyay iyo qodobo cusub oo aan ku soo kordhinay xeerkan cusub ee maanta idin hor yaal gudoonka aqalka sare senatorada sharafta leh mudanayaal iyo marweyn nuxurka hindisa sharciyeedkan cusub ee hawlgabka iyo leeltirka shaqaalaha rayidka dawladda waxaa ugu muhiimsan qodobadan hoos ku cad inuu dhisayo hay-ad madax bannaan oo maamulaysa hantida sanduuqa hawlgabka iyo leeltirka shaqaalaha dawladda inuu dhisayo guddi sare oo korjoogteynaysa ilaalisa hantida sanduuqa hawlgabka shaqaalaha si aysan u dhicin in lagu takrifalo xuquuqda shaqaaluhu ay u lahaayeen marka ay shaqada ka fadhiistaan in uu shaqaalaha rayidka dawladda u ballanqaadayo adeeg daryeel oo hawlgab leh marka ay gaaraan da'da hawlgabka ama ay shaqada ka fadhiistaan da' ama naafanimo darteed xeerkan waxaa lagu dhaqayaa oo keliya shaqaalaha rayidka joogtada dawladda federaalka Soomaaliya da'da hawlgabka shaqaalaha rayidka ee dawladdu xeerkan wuxuu soo jeedinayaa inuu yahay 2.5 da'da hawlgabka 65 jir inuu xeerkan u ballanqaadayo daryeel naafanimo shaqaalaha rayidka ee ku naafooda shaqada dawladda inta ay ku jiraan muxuu ahaa shaqaalaha ay yihiin shaqaalaha dawladeed ay soo naafoobaan inuu xeerkan kafaalaqaad uu siinayo inta inuu ku waajibiyo shaqaale kasta oo rayid joogta ah inuu mushaarkiisa si bille ah looga jaro 5% iyadoo dawladduna ay ku darayso 5% oo kale taas oo kayd dhigaal oo daryeel hawlgab u noqonaysa shaqaale kasta marka uu gaaro da'da hawlgabka ee xeerkani dhigayo xeerkan wuxuu soo jeedinayaa oo kale in la soo saarayo xeer nidaamiye faahfaahinaya xeerkan iyo dhammaan hanaanka uu u shaqeynayo bixinta daryeelka hawlgabka iyo leetirka shaqaalaha rayidka ee dawladda gudoonka aqalka sare senatorada sharafta leh mudanayaal iyo marweyn
هندي الشرعيات كان هو جبك إلى تلك الشقالة ريد كي دولدة وهو مهمة دوين أولي هاي دريالك يحقوق سينتا مستقبلك الشقالة ريد كي مدودة دو مدودة دحا يمد فقبة سيو كلوحو إلى علمي يا شرفت إيا كلامة الشقالة شقالة كفريستي تاسو كديرين قليس الدائية التمانتا يأقولون كون الشقالة دولدة وأركان شقر شرفا قدام راقل كسرة سنة ترد الشرف تلا مغنيال يمرين وحاسقة دليل له إذا كعد سنة يا إن المدنان تكوبات سيسان أنصحنتا هندس الشرعيات كان سي أي نوغوف وياتو ونكد هايدا صندوقة هاو قبكا يلال تلك شقالها رهيدك الدولدة وباهي وين لوقو ما تدلك ينوقو أبي أبدا محسنتهين قدام الشرف تلا يحنبال سنة ترد عبد القادر محمد سي بي اي مقدشو كان هو بريمير ولد لعب ودر صاحب كذا وهو أديه مال كستا كوب يحب يلاشها ودر هنا لقى جس ودر مال والبا كم عمله أكون كذا يكار كذا بريمير بانك لسه دكمانته أو كم عارف يكون هرمري نلاش هذا بقاله بريمير ولد.